قردو وحا حالا كبتاي روباب حوغن مدوكو دواد لباساعة ايا روب كانيها ميد بيديغا روب كانو وتاي انكد هلا دبايلير انتا سكدب وحا سديد دي ايو بر حبي نمو مغالادا كسور مدهي داداد حوغن كواسو كسور مدهي ديگا مدا عرمو هيغلو اي باديها تيمدا قردو بيها نيس بير صدي ايا دامان هكت قليا يسو سعودك قاديدك هدادك ايوه اديكسيك اقنعسيك تاددك نووتي عيد ايوه داد حور ادو فربادن ايا فريستي ودوينك دمدا هل كان اركي ني عقب هكا جينيساه ودوينك قار سيهو فرمان يسو سعودك قبلادا دالك هدبا بلشادا قردو اوان وحكوي ديني روبك داي حالي ايا يري هل كان قردو oo xalay roobsatay waxa ku soo rogmaday xalay abaar 8 saac iyo bar dadadkii sida caadada u ahayd inay ku soo rogmadaan ilaahay wax subhanahu wa ta'ala dad dhibaato kuma yeelin iyo dunida midna iyo dhantidi wax kuma yeelin laakiin alxamdulillah rabbil alamin xalay 8 saac iyo bar biyan soo dhaceen ila hadda ay soconayaan oo xoogood walu ay marayaan wadada halbowlaha ahayd ee gobolada isku xirjirta dalka ee ay xayiranta is socodkii gaadiidka dalka mar jiray ee wadada isticmaal jiray bulshaduna ay ku kala xayirantahay goobaha ay kala deganeyd xalay baa laga saaray ganacsiga waxa ku jiray dukaamada bakhaarada yaalay marka la sheegay biyo soo socdaan haddana biyo kale ayaa la filayaa inay yimaadaan soo socda marka ilaahay roog diiyay barwaaqo diiyay ilaahay mahadiis wa alhamdulillah rabbil alamin hasaatid baawurti magaalada xoogoodi baawurti waa way qaadeen hadda kanana iska leh halka yaala baakinkaas ee biyo ka soo qaadeen halkani gaaray ka dul saare sanadkii hore oo u horeeyayna saaso kala mid geesaasku laga qaade marka waxaan rajaynaynaa insha Allah xal in loo sameeyo biyahaas magaalada sanad walba ku soo furuurmaayo bulshada gaadiidka waxaan ugu baaqayaa inay xilli walba roob u timaado inay gaadiidkooda xiftiyaan meel ammaan oo biyuhu aysan soo gali karin inay baawurtooda dhigtaan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim anigoo ah magacay Axmed Sheekh Ibraahim Abdulladiif oo ah macallimiinta magaalada Qardho insha Allah waxa la leeyahay horta xalay iyo waxaan oodaay roob ma sha Allah marka roobkaas waxa soo daayeen biyo fara badan ee magaalada ku soo daayeen nacuu way markii hore alxamdulillaah ilaahi subhanahu wa ta'ala ugu mahadcelinayna markii labaad waxa la leeyahay roobka horta kulli hadda magaalada hadan soo galnay kulli biyaha waa u jeedan waa loo jeeda biyaha waa la arkayaa hatta gaari yeesh oo weyn oo xamuulka hayeen oo safarka dheer oo weyn gal jir alaab soo qaadi jireen oo u safar jireen magaalooyin goobeen waxay taagtaagan yihiin ku soo maray dawladda hoose ilaa aagasna bay safin ilaa al-aamin way safinaayeen macna biibay la marweyn wadadii oo ku goontahay aniga iyo magacaygu yahay Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi waxaan maanta joognaa dugsiga Khadiija saad arkaysaan waxa magaalada xalay markii saacadu heed 8 iyo 2 daqiiqo ku soo fatahmay daadad keymaanaya dhankaas iyo galbeedka kor ilaahay ma hada dhan u sugnatay halkan aad aragtaan waa magaalada Qardho waxa xalay ku soo fataadmay daad daadadkii hore ka mid ah alxamdulillaah cid horta wax yar kuma gaarin oo wax dhimashada lama sheegin laakiin khasaaruhu badanaa markii bakhaarada iyo la eego waa badan tahay marka ilaahay waxa ka rajaynaynaa in ilaahay inta in ka khair badan ilaahay inoo ka dhigo waxaan dadweynaha reer Qardho waxa ka codsanaya dhamaantood meel kasta ay joogaaniin inay biyo xiran sameeyaan oo meeshaan aad u jeedaan haddii biyuhu marayaanin waa wadadii harbowlaha waa suuqa malahan hadda meel la maro dad baabuur meel la maro malahan dadkan hadda soo daawashay tagay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad codsanaya madaxweynaha dadka reer shacabka dadka isku duuban anoo afka reer Qardho ku hadlaya inay biyo xiran sameeyaanin marka ilaahayna wax ka rajaynaynaa khayr fara badan Cabdi Casiis Ibraahim wararka warbaahinta Jubaland magaalada Qardho